waxaanta asirs ma uga furmay tuulada jiri ee degmada xariirada ee gobolka Sallal Soomaaliland shir bulshada aagaasi dagtay isugu yimaadeen isla markaana ay ka tashinaynaayo hoga miyaha ururka dhalinyarada ee gobolada Awdal iyo Sallal ayaa Waruf TV uga warramay kulankaasi saaka dhacay iyo waliba sidoo kale waxyaabaha laga filan karo alxamdulillaah ilaahay maadi saaka waa noo furmay kana badan noogu furmay alxamdulillaah halkaas shirka si fiican buu furmay insha Allah waa noo sii socon doona ilaa 3 shoo dambe marka gudigii qaban qaabada waxa shirka meesha iyaga hormood u ahaa kadibna waxa karadkii iyo qaashi iyo siyaasiyiinta reerka ka soo jeeday beesha Soomaaliland madaxdoodii ahaa ayaa maragtay goobjoog u ahaa marka alxamdulillaah si fiican buu noogu qabsamay 4 cusub soo socota insha Allah waa noo socon doona oo noo sii socon doona marka insha Allah maanta degudun baa la saaro si maaratay warbixinada loo kala qaato hoos loo sii dhaadaco wixii reerka insha Allah ka maqan ay tabanayaan saaka gudiga la doortay maxay kala ahaayeen maxay sa qaban doonaan insha Allah gudiga oo saddex meelba meesha laga dhawaaqay afar kale insha Allah waa la soo xulo doonaa walidi kulka gudiga ay waxaan noqon doontaa kuwa maaragtay hoggaamiye shirka hadaan way kuwi hore sii hayay soo dhaweeyay qaban qaabiyay ay iska fasaxeen oo la fasaxay yani oo qaashay wax karadka lagu wareejay shir dhaqan oo noqdo shirki marka taas la sameeyay waxa insha Allah laga hadli lahaa si gobolkeena yani waxyaalihi baad yani si nabadii reerka iyo maaragtay wixii ka dhiman ee baahiyaha aasaasiga ee bulshada si waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii ka maqan ee reerka tobanaya wixii kale insha Allah dee halka ka dhibna dee insha Allah gudiga insha Allah soo xushaa gudigali doona kadib iyaga meeriya iyo saxaafadda la wadaagi doonaa goobaha kadib markuu shirku dhamaado wixii ka soo baxa ee tala wadaag reerka dhexdiisa la isla wadaago ee la isla gorfeeyo hadaba reerkii ciise u dhan yahay reer qabiil reerihii u dhan yihiin reer kastaba wixii dabashadiisa ay u tabanayo isla isla gorfeeyo kadib baa loo soo dhigi doonaa saxaafadda waa tahay maxaad fariin u diraysaa bulshada kale ee Soomaaliyeed ee ku dhageysanaysa iyo guud ahaanba dadka aad ka soo jeedid ee shirka qabanayo waxaan u dirayaa walaalahay Soomaaliya ama Soomaaliland bulshada reer Soomaaliland iyo walaalahayga kale galalka jaarka ku nool shirkana shir nabadeed weeyaan shir dad dhib ama loo geysanayo waxa qabada ku keenaya bulshooyinka jaarka nahay maaha waa shir nabadeed reerka dantiisa lagaga hadlayo ana reer Soomaalida wax daan nahay reerka saba dantiisa ee beesha ay leedahay oo u eegaa oo u qorsheeyaa marka insha Allah beeshana waxay ka tashanaysaa ayayga iyo wixii danta reerka ka maqan ama ka dhiban ama ay tabanayso xukuumadda iyo wixii qaranka kaga maqanay tabanayso ayay maaragtay taa wax kale oo dhibaato ay u geysanayso dadka lama jiro walaalaha Soomaaliyeed waxa leh shirkaasi waxa qabada uu ku keenayo dadka jaarka ama nala degan ama maaragtay maaha waxa qabada uu ku keenayo dadka ma jiro